هدانو موسدين ما حوار ولي تبليونسيو يسعد مسال نعبيه واسدن او تدن دلقات كان نصمين عسمي سمجرت وردلقات كان سمين حالي واسكين وعيدي يلو قطن بنتي وردا حبل يقوه لي ويدن عود يقوه لي نكي كعضي يساق النعصة قبل كو غدف تبنا موسى عوض البوع حديو النقضة قبل كو غو عودك بدي يامك بريد تولي عودك اللقاضو ما نتالة تريو ما نقوني ما حق يبادل باكرا بحيا واجب بون عودك مركين نقضة عودك بريد تولي سنة ما يروا واجب وايو حيوين نكو سولنين قف كستو غير سومالي لانا وبره الصباح وياقو النبادكو بريا انو موسك عوضيو وانو مال قلنين معاك النمادة وانو مال قليك لتلس النمادة واحد الصالة اذو كفرا دالك موسى وقب صدي صغو وليح قبل ياهي صدح يلا باتت دقمنا هدانو موسى دينا ماها حوار ولي تبليونيسيو يسعد موسى لنعب ياهي مجر تتاسي موسى لاقين لقا سهور جيدا موسى عربنا ينا كعوضينو وحان ذو كباقيا ولا ليال قف كستو رير سومالي لانا وبرير صباح وياقو النبادو كبريا انو موسى قعوضيو انو موسى قعوضيو وانو مال قليني معان قليني ماذا وانو مال قليك لتلسني ماذا واحد تصالة اذو كفرا دالك موسى وقب صدي صغو وليح قبل ياهي صدح يلا باتت دقمنا لغا عوضيني ما انت نكو بيشك الدور شوك واحد سو صارين تطبيع تبت دقمي سو صارين دقمي كي كلام ورابع عني ورابع معنا موسى عني دالك وحو صوم مرأي تطبس النظر وسياسة ديسة تقالي هيسة اسكو دوبني ديسة وداو عوين وخطرتي سترانت هاي اي قادي واي مسؤول كايد حكومة دا موسى بيحي وحيالو حوقن ايات تطبضا سنسو قادي دولد نمدينا مدني مدينا وانا واتهدانو تاقنا هاي انا هاكا كشاقو اشت ما لانو تاقيهين إني مالي تبريا أي كجاران قام سيعاني وصول الله من دعضون كاووويني ولا ليال وحين رمناير إنو بريكا تقلصنو تدبسنو وديكتي ترنما تدبسنو ومعقق نما تدبسنو وما دركتي هان كستا يهملا كستو وما دركتي قران كانو لها قد لقوشي فرين تهي دو ماتو وقوبان تهي وحان الله اللي يا قدهان شعبك السومالي لان قارهان قبل قوضل ما الله اللي يا قبل قوضل ايان كسو تشيدو دورا شادي لبادي كون يوتو طبيعو طبانكي سيها قرلاعنا ايا عدك اللوسية بدحوينة موسبيحي اوان قفنا قرنين قفنا عنو وقورو اللهين توهم وراكسنا لقا قفين عيد كستو ماني تاو شاق اوالو ليسي عيد كستو ماني تاو عضيسي وحخلضا يدن بيامي لهين because new one action si wanaagsan dadka wala hadlay ayuu aha laakiin waxa tanbi noqonaysa waxa ayb noqonaysa qof kasta oo todobadii sanadood ay na dhaafay aaqil aha oo aan walin si fiicanna indhaha ugu hayay wacyiga iyo xaq sugan yaa madalka joogama dibada joogeen waxaan lahay reer odal gudaha waxaan lahay waxaan idilaahay walaalayaal maanta qof kasto oo musuud ugu rida badiisaga iyo gobolka wadan qof kasto oo musuud ugu rida wuxuu maal galiyay kaliidi talasnimo qof kasto oo musuud ugu rida wuxuu maal galiyay in la duleeyo qof kasta oo cod musuud ugu rida wuxuu maal galiyay inuu soo yibiyo xabadii ugaaskiisa ku dili lahaa qof kasto oo musuud ugu rida wuxuu maal galiyay inuu soo yibiyo xabadii uu xildhibaanadooda ku dilaha ama wuxuu dhisay xabsiga uu dadka mudantooda uu ku xori lahaa uu dhisay dadka reer odal waxaa leeyahay ma jiro xiriir ka dhexeeya in deegaan ama gobol gaar ahi uu xisbi yeesho kuwa doonaya inay xisbi buu awooda leedahay ku xuqiya walaalayaal waa kuwa musucud u raadinaya wey cid kasta oo musucud u raadinaysaana waa cid ka soo horjeeda badbaadada qarankan iyo dalkan kasoo horjeeda wey sidaa darteed waxay noola mid ahaanaysaa kaaridiino ay noola mid ahaanaysaa walaalayaal xisbinimadu ma go'aamiso mashaariicda dowladnimo reer odal xisbinimadu ma go'aamiso saami qaybsa kuraasida waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha maaliyadda arrimaha dibadda maad aragtay maxkamadda sare xeer laalinta iyo taliyaasha ciidamadu ka mid yihiin xisbi in la helay ma go'aamiso sidoo kale xisbinimo in la helay ma go'aamiso mashaariicda waaweyn
ee dawladnimada oo muuse markuu leeyahay si aad saami qaybtu u heshaan xisbi samaysta xisbiga xisbigu ma sameeyo maxaa la yiraahdaa saami qaybsiga ee waxa sameeya madaxweynaha hadba talada dalka haya ayaa sameeya taasina waa afgabaadsi qofkaydi la xisbi la soo baxo anigana i codeeya xisbaan idiin soo saaraya aan gebli loogu ololeynayn aan hargeysa loogu ololeynayn waa afgabaadsi uu ku dhuumanayo inuu cod mar kale ka helo awdal taasina waxaa filaya inaynu isla fahmnay oo waxa tusaale idin ku filan xisbi gobol keliya ku xidhan maxaa la yidhahdaa deegaanka uu kasoo jeedo mudane faysal cali waraabe 20 sannadood waxay haysteen maxaa la yidhahdaa xisbi mucaaradii keligood haysta keligooda xaafadaasoo keliya halkaa dhex joogay maxay ku heleeno horumarna maxay ku heleeno kuraasidii waaweyn ee dalka saami qaybsiga dalka muxuu ka helay uu la hadhay bale xisbi deegaanka keliya ku koobin guud wuxuu noqonayaa xisbi kooxeed xisbi xaafadeed buu noqonayaa oo gaara meel la gaari maayo laakiin xisbi la wada leeyahay oo isbaahaysi leh oo burcad dal ku leh oo maadaragta hargeysa ku leh oo berbere ku leh ayaa horumar gaari kara dalkana hogaami kara nin kala reer odal xisbi ba utuqaana shalay ba reer odal xisbi hogaaminaya oo xisbigoodu ay hogaaminayeen oo doorasho ku galeen oy madaxweyne ku noqdeen wax aada uguma sii dheeraanay si kooban baan idinka qancinayaa xisbiga marka la sameeyo isku duubni un baa lagu helaa tusaalan idin siinaya madaxweyne muuse biixi xisbiga kulmiye uu maanta ku tartamayo beri la dhici doona haddii la yidhaahdo wuxuu ku helay madaxweyne axmed maxamed siraaye madaxweyne axmed maxamuud baa samaystay cod buu laymida wuxuu uhi markuu xisbigu soo baxay madaxweyne igu wareeji waa lagu wareejiyay madaxweyne ku noqday beri ka maalin waxaa laga yaabaa xis ururkaakaa inaa maxamed ib lagu wareejiyo madaxweyne ku noqdo haddii aad isku duubni iyo han sare aad leedihin laakiin muuse waxa uu maanta idiin dooriyo khayreeda boole ma uu ka leeyahay war sax maaha war cadaalad maaha war rabitaan maahine yaan layn garaadkiina lacayn baan leeahay taasna intaasaa kaka noqonayaa intaasaa kaka baxayaa rag badan baa leh maxamed abiib arrintiisa ama qayb isugu ololay tira miyuu ka laabtay muxuu xisbiga ilaa ugu shaqayn waaye ilaa baa idinku dhaariyo kubaa maqlay xisbi aan helna si aan cadaalad u helna weligaan olombiyaan baga maqashay maya laakiin dalkani dib hoo fadhiiso dastuurkiisa dib ha loo furo ha la wada yeesho madaxweyne oo cadaalad samee maalmo badan baa laga maqlay maanta halkii baa taagana dowladda soo socotana anu wax jacayl iyo jibo gaaran u hayaa ma jirto hadday dadka isku wadi weydo somalilan hadday reer awdal maad aragtay waxay xaq u leeyihin mari weydo halkaan maanta taagan ubaa ka taagnaanaya intaasi intaasa ku dhaafaya waxay igu kalifaya inaan aan maanta muuse ka hor imaado cid kasta oo ka hor timaada maxaa la yidhaha in muuse dalka laga qabto anu waxaan u arkaa inay muuse lamid tahay waxaan taaganahay booysiga ay taagan yihiin isbaahaysigii isbaahaystee maalinta cadalkaa ku heshiiyey oo akah iyo wadani reer awdala waxaad ilaahay beritoola walaalayaal waa fursad weyn gobollada somalilan oo dhani waan hubaayo burca way ka codaynaysaa madaxweyne muuse biixi ceergaabo way ka codaynaysaa degmo wal oo dalkii way ka codaynaysaa weliba cod aqlabiyada laga codaynayaa soomaalidu meesha eegaysaa meel kale meegaysa boorima leegayaa boorima ayaa leegayaa 7 sannadood ayna dhaafay gobolku ugu dhibta badnaa muuse awdal buu ah haddii uu noqdo gobolka ugu codka badan yahay marka beri toole codka la qaado maalinta la tiriyo maxaa noqonaynaa dadka u sheegnaa maxaa noqonaynaa maxaa laynagu qiimeyn doonaa soomaalidu maxay nagu qiimeyn doontaa waxay nagu qiimeyn doonaan dad waxay sheegayaan iyo waxa gacantooda ay ku fulinayaan kala gaariyin baa nagu qiimeyn doonaa taasina diinta xagga ilaahayna waa ku dambi soomaalida dhexdeeda iyo dadka islaamkaana dhexdooda kuma fiicno waayo qofka muminkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi god laba jeer lagama wada qaniino waxaa ku gabagabaya hadalkayga oo kaga baxaya walaalayaal subaxa marka codka la gaaro inta badan reer boorima tayna udkeenu u hooseeya codka uma soo baxno maxaa naga galay baan idhahnaa war ugaaskiini baa idinla hadlay madaxdii dhaqankee ugu badnayd baa idinla hadlay mudanayaashii aad doorateen intii ugu badnayd maanta waa mucaarada waa idinla hadashay dee dadku haddaad degaxtixeed noqoto ma wanaagsana in lagu idhaahdo reer hebel baa la diidayhina ma jirto anu maxamed ayb haddaan ahay deegaanka uu madaxweyne ku xigeen muuse biix cabdi uu kasoo jeedo ma necbi kuwa usaaji kasoo jeedana ma necbi waaya salay baan muuse dhisay isagoo garanayo inuu reerka u yahay deegaanka uyah kasoo jeedo laakiin wixii 7 sano uu sameeyey muuse yaanu nacnay shaqada uu muuse u qabtay baanu nacnay wuxuu muuse ayaanu diidnay haddaanu muuse diidnay maaha habar waliyo juriyonis iyo sacad musaale neceb yahay ma jirta taasi muuse laakiin laga soo horjeedaa muuse rabna inaan ka codayno waxaan idinku baaqayaa walaalayaal
قف كستو رير سومالي لانا وبرس واحد وياك النبض كبريا إنه موسك عضيه إنه موسك عضيه وأنا مال قلني ما عقلني ماذا وأنا مال قلك اللي تلسني ماذا واحد تصالة إذا كثرا ذلك موسو عقب صدي سو وليح قبلي هاي صدق يلا بعتدق منه لو عضيني ما أنت نكبيش كدور شو واحد صار أنت تبدي تضبي تبدي قمي صار أنت دقمي كي كلام ورابع عني ورابع معنا موسى عني حضيع دورتان وصبحه هو كله عني دورا تبدا بولاي دورا ما لنا عطوار خاطر مدار هذه وراء قصتي ومدحك كود توبتي واسدن او تدن او دلقات كان مصمينة عسمي سميترك والدلقات كان سمينة حالي وغاسكين وعيدين وقدم بيتي ورداء حبل يقوه لي ويدن عضي يقوه لي نكي كعضي يأساق النعصة انت أساد دوني نردتك اللي وداغو بريد طوانا كوك الله قوبها دتك وين وبنية كو وين دهلا وبنية كو وين والدي تاو بنية إلا إيه وصفكو دمادنا قوبل حيل كرامي جوتو كميش كو دورو شوينكو كو دهبيني بعد قارسة صفكو كجريسة وشرعي وي هاولنينا انتينا وحيسا انتينا وحيسا قفك العدينين يارسي قوبت عدك حدانا رضو عدكارك عدك هايساني وبنية هو يدب ما دركتين كارك عدك هايستايل ما كسي هاي قفكر البادية حولا إيغي حولا كسي هاي كم تقاك هاي كاغا كار كيسرو أدقنا تقاك كسي هاي بانلاحي آذيات بادو معسنتين دي بربر كي كبا غوابا كي لقلين بريد طولة ومانين تي خلاباح وي حق يبادل با خلاباح هي واجب بون عدد كمركين نغضا عدد كبريد طولة سنة ما يلوه واجب وايو حلو إنو كسولنين دول ما إنو أرغنا كسولنين دولة نمذي إنو الحمية كسولنين بريد طولة